بسم الله الرحمن الرحيم. قدوميياش كحجينا أرمها برشدة إمام إمام القدموين قبل القنادر أو كلا قدوميها دقمدة حجين كأرمها برشدة دقمدة هو الوداد في دقمدة بوندير قدوميها أور كدل يرادة إمام قبل القنادر قدوميياش دل يرادة قبل القنادر لما دل يرادة الصوماليات يكون العاصمة قبل القنادر وحن روا مرك هور إنا أمها دعليو إلهي سبحانه وتعالى كدبنا إنا أمها دعليو مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو أو أه وهي ليها دلك هرمريا دلك وناجية أستغى إلي سوزاري حكومة الصوماليا مدن حس على خير وحن روا دلن يرد الصوماليات إني كجوابين باقي مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليا أو أها xilxaan ku dhiso dalkaaga ku hormari dalkaaga dhalinyarada inay u taagan yihiin maanta shalayna waxay soo hoolo xilxaan ka soo qabteen madxafka qaranka haday noqon lahayd tiyaatarka qaranka haday noqon lahayd maktabada haday noqon lahayd isbartiiwadi dhalinyarada gobolka Banaadir baaqi madaxweynaha meel walba maanta ka socda xilxaan ay ka jawaabeen hadda waxaan taaganahay xaruntii ayayga iska lahaayeen dhalinyarada gobolka Banaadir ee ahayd xarunta xafiisyada gobolka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo aqoon kororsiga xafiisyada loogu talagalay in lagu tayeeyo dhalinyarada aqoontoodii lagu hormariyo dhalinyarada waa xaruntaan aad arkaysaan hadda waxay u taagan yihiin marka waxay dhiman intii shalay la qabtay inta maanta ka dhiman inay iyaga iskooda u dhistaan iyaga ay hormarisadaan ee isxilqaameen 17 degmo ee gobolka Banaadir sidaad arkaysaan maanta goobtan aan soo booqday xaruntaan waxaa ku sugan 3 degmo degmada Boondheere degmada Hoolwadaag iyo degmada Hodan ayaa taagan iyagoo u taagan isxilqaankii madaxweynaha inay ka jawaabaan ay keeneen sida gudoomiyaha dhalinyarada oo noo sheegay Bulketi iyo Shimindo xoogoodin oo la jiro aysan wacan rabin shaqaalo u dhisto ay iyaga dhisan rabaan haddana aadan idinkaga mahadcelinaa dhalinyaro dalkan idinkaa iska leh marnaha ogolaanina dalkiina in la burburiyo marnaha ogolaanina siyaasadda dalka inaad qayb aad ka noqotaan burburinteeda mar walba waxaad aad ka shaqaysaan horumarka dalka maanta waxa mustaqbalka ka dhumay dhibaatada aan soo marnay waa dhalinyarada waxa dhibaatada dareemi kara waa hooyada dhibaatada 30 sano dhibaatada wadanka uu ku jiray owlaada ku soo korisay wax ku soo bartay iyo cunuga shalay dhibaatada wax ku soo bartay ayaa dareemi kara burburka marka waxaan rabaa inaad shaqaysataan inaad wax qabsataan inaad dalka horumarisaan wanaaga dalka burburinta dalka iyo dadka dalka caqabada ku ah inaad gacan biro ku wada qabataan in maskaxdiina aan marba la qaldin dalka Soomaaliya iskale hadduu horumaro idinkaa iskale marka horumarka dalka dhalinyaro maskax fresha leedihiin aqoona leedihiin maanta waxaad diyaar u tihiin horumarka dalka sidaan dareemayo wax badanna aan dareemay aadna aan u dareemay maanta dhalinyarada soomaaliyeed heerkay shalay taagnayd maanta inaysan taagnayn maanta waxay taagan yihiin inay wax walba wanaaga ayaga inoo horseedaan inay hortaagan yihiin annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish waxaan diyaar u nahay wax walba dhalinyarada horumarkooda inaan ka shaqeyno inaan idin garab istaagno inaan garab idin garab istaagno inaan horumarkiina aan ka shaqeyno inaan wax walbood ugu baahan tihiin xafiisada gobolka Banaadir idinka iskale idinka anaga maamulka shacabkaana idinka idin shaqeynaa idinkaan rabnaa inaad naqataan hoggaamiyaasha wadankan wax qabsan lahaa waxaa diyaar u yahay gobolka Banaadir dhalinyarada inay horumar gaarsiiyaan gudoomiye cumar waxaa ka go'an horumarka dalka iyo dhalinyarada horumarintooda marka waxaan rabnaa inaan wax walbo wadanka inaad qayb ka qaadataan haddii amniga wadanka noqon lahayd gobolka noqon lahayd inaad wax ka qaadataan haddii bilicdii magaalada noqon lahayd inaad wax ka qaadataan inaad dibdhiska dalka wax ka qaadataan waxa sugay waa idinka maanta waxaa ilaahay mahadiisa inaad soo jeedaan aadan jiifanina marka waxaan rajaynayaa insha Allah annagoo ishaysano inaan horumarka dalka aan ka shaqeyno annagoo ishaysano inaan maanta mirada aan hadda abuuranay inaan gurin doono insha Allah aadan idin soo dhaweynaa waa idinkaga mahadcelinaa
jadwalka aad samaysateen oo aad ku shaqaynaysiin oo quruxda badan oo xaruntiina inaad ku horumarisaan idinka aad go'aansateen annagana waa idinku taageersanna waan idinku kaalmaynaynaa waan idin garab taaganna waa mahadsantihiin.